بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور بعض يوتيوب شانل علمي أونلاين أكاديمي وعلي كسورنا كورس كيني مانيجمنت مقاعد بن أحمد محمد علمي إيميل كليغال صحيح لكارنا واكا ان كورس كنتين ودبو كينو راعينا وبوغا مانيجمنت اي قرين روبينيس يو كولتر لبدا أوتر horay nagu soo hadalay buugani managementigu sidaan soo sheegnayna waa ka mid ah buugaagta ugu horeeya xagga subject-gan managementiga ee jaamacadaha iyo colleges-ka caalamka ay aad u isticmaalaan. En waxaan ku jirnaa part 4-ka organizing chapter-ka. Maanta aynu bilaabayna waa chapter-ka managing human resources-ka. ورنا وحين سوق هذا النشابتر كهرة designing organization structure. سيدوك له وحن هروش هاي أفرتا نشابتر part 2 أرديدا إن أيو أخرستان وعي مدام أيين وحي أخرستان كران وين أيو أين تا إنت سنو دافع أرديدا قيبتها managing external environment, customer badan ka hadlay, managing global environment, managing diversity, manage arimaas in iyo soo akhristaa noqto la gaad. En buugani edition is badan buuleeyahay, wax laga yaaba ila iyo edition ki 4-19 ama 19 buu maray. Golka any edition aad hesho waa isticmaali kartaa. Leku suuga galeysana kuwa dambe hadii kuwa qaado. PDF isagoo internet code galeysa isagoo daawacna wala hela. Ardaydu waa inay had iyo goor bartaan buugaagta iyo authorska buugaagta iyo buugaagta ugu fiican. En course outline-keena waxa weeye chapter 7 buu ayuu ugu jiraa chapter-ka maanta aynu bilaabayna. That means 6 chapter hore ayaynu soo qaadan. Human resources management. Human resources ka waa shaqaalaha, anyway shaqaalaha dadka ka shaqeynaya shirkadaha. Waliba markay hadda goor waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin resource, shaqaalo resource macnaa assets, hanti shirkadu leedahay. Sida shaqaalaha marka hantidaa shaqaalaha sida loo maamulayo. Cashirka maanta waa cashirkii koowaad chapter 7. Chapter 7 qaybaha uu ka kooban yahayna waa kuwan. Qaybta hore waxay ka warramaysaa why human resources is important, sidoo kalena the HRM process bay ka warramaysaa. HRM waxay u taagantahay human resource management. Dibadna waxaynu arki doonaa arrimahaas, kadib waxaynu u tagi doonaa human resource planning, recruitment, de-recruitment, selection, orientation, training. Waxaan kula arki doonaa employee performance management, compensation, benefits, career development. Waxaan ka hadli doonaa ka current issue in human resource management. Qaybta samarka hadii qor ugu dambaysa chapter kastaba current issues. Chapter kasta waa inuu dhigarino current issues baa la soo. En hadaba managing human resource marka loo leenaa waxaynu ka warramaynaa dabcan sababta shirkadu ugu baahantay human resource. Waxaynu naqaanaa in had iyo goor production-ka wax soo saar ama goods ama services labo arrimood ba aad very important waa ama laba input baa jira very important ah, capital iyo labor. Labadaasu ma kala maarmaan, waa complementary baa lahaa, way wada socdaan. Yani ma jirto shirkad wada capital ah, that means qalab iyo equipment iyo gaadi iyo machines iyo dhismayaal, dibadna la yiraahdo wax shaqaalaha la qorimaayo waxba ma soo saarayso. Sidoo kalena shirkad ma jirto shaqaale keliya oo aan haysan wax qalab ah ama gaadiida oo shaqayn kara wax soo saari kara. Marka labadoodu way waa complementary way. Sidoo kale shaqaaluhu maaha capital kalaba mid ah oo wax weeye capitalka shirkadu way yeelanaysaa,
way iibsanaysaa oo iyada lahaanshiyaha iska yeelanaysaa. Laakiin bini aadamku way ka duwan yihiin human resource. Shirkadu way hayar garanaysaa, kiray ka bixinaysaa ama wage bay siinaysaa, adeegan ay sameynayaan iyo shaqadan ay qabanayaan. Laakiin iskama yeelan karto shirkadu, uma haddii addoon dadku. Sidoo kale dadka bini aadamka waxay leeyihiin dabeecado aada uga duwan capitalka. Capitalka mashiinkaas haddii maanta shido wuu kuu shidnaanaya ilaa adigu aad baktiinayso. Haddii qabow jiro, haddii kulayl jiro, carho maayo, qosli maayo, haddii alaba kuu rooya daali maayo, ubaxsa maayo. Laakiin bini aadamku aad bay uga duwan yihiin. Marka sidaa daraaddeed, had iyo goor manageriska waa inay dadka bini-aadamka aanay u arag like machines. Waa ay ogaataa dadka bini-aadamka inay leeyihiin dareenno iyo haddii alaba koreeyay perceptions iyo haddii alaba koreeyay waxay ka boodaan iyo waxay jeclaadaan iyo motivation. Laakiin mashiinku intaa midna kaagama baahno. Wuxuu u baahan yahay shidaalku inaad ku shubto ama lightka ku xidho electricity haduu ku shaqeynayo. Marka chapterkeenu saas muhiim yahay, cidda la hadlayo waa cidda manageriska wey ee shirkadaha maamulaysa. With the organization structure in place, chapterkii hore ayaynu ku aragnay organization structure, span of control, unity of command, haddii alaba kuu rooyahay authority, departmentalization, decentralization, centralization, waxyaalo badan ayaynu ku soo aragnay chapterkeenii hore oo ugu muhiimsanaa organization structure oo department-adii iyo sectionskii iyo haddii alaba kure qaab dhismeedkii shirkadda ee u suuragelin lahaa inay ujeedooyinkeeda gaadhisada loo sameeya ku soo aragnay. Marka mar haddii aynu structurekii soo sameynay oo structurekii yahay organization structurekii in place, manageriska have to find waa inay baadhaan marka raadiyaan people that to fill buuxiya the jobs shaqooyinka that have been created la abuuray. Because organization structure ka markaynu sameynayna waxaynu abuurinay jobski iyo taskski iyo waxbaynu sameyn. Marka waa in hadda dadkii ka shaqayn lahaa waa in la helaa si ay u buuxiyaan shaqooyinka. Have been created ama managerska waxaa laga rabaa in remove ay ka saaraan people dadka from jobs shaqooyinka if business haddii ganacsigii sirkamisis xaaladiisu requires ay u baahan tahay. Macnaha shaqaale un lama qaato une shaqooyin kale manajarka waxaa ka mid ah haddii shaqaalaha aan loo baahnayn in la dhimo. Marka labada sida loo dhimi lahaa laftigeeda waa inuu bartaa qofka manajarku. That's macnaheedu waxa weeye where human resource management HRM comes in. Halkaas aynu markaa ka hadlayno waa halka uu kasoo gelayo waxaa la yidhaahdaa human resource management. It's macnaha maamulkii shaqaalaha ya HRM sidii loo maamulayay dadkan shaqaalaha oo aynu ku nidhi waa resource, waa human resource. It is important waxa muhiima task shaqada that involves la xidhiidha having the right people, number of right people in the right place at the right time. It's an important task. Shaqada human resource managementku waa shaqo ama hawl important ah that involves waxay la xidhiidha HRM kaasi having the right number of the right people in la haysto right number, numberka saxda ah, right people dadka saxda ah, in the right place meesha saxda la dhigo at the right time waqtiga ku haboona saxda. Macnaha waxa laisla raadsanayaa intaasoo right number tirada saxda ah ee loo baahanyahay shaqaalaha, right people dadka ku haboon shaqadan ee qaban kara xirfadeedii iyo aqoonteediiba, sidoo kale in the right place in department-kii iyo section-kii ay ku saxsanaayeen qofkan la dhigo oo ku shaqeeyo, sidoo kalena at the right time waqtiga ay shaqadaasi ay tahay waqtiga ugu haboon January, February, March, April, waa kiyo. Iyo the time-ka laftigiisa saacadda
saacadaha laftigu saacada shaqadan loo baahay, shaqooyinka saacada qaar baa habeen la shaqeynaya, qaar baa maalin la shaqeynaya. In this chapter, chapter 10, we will look waxaynu ku eegi doonaa the process managers use, processka isticmaalayaan managers, maana steps ay qaadayaan to do inay qabtaan just that arrintaa aynu soo sheegnay. A major HRM challenge, challenge-ka ugu weyn ee human resource management uu leeyahay for managers, marka aynu eegno xagga managers, is ensuring wa xaqiijinta their company in company-goodu has high quality workforce, inuu shirkadu ay yeelato high quality workforce, shaqaale xoog, shaqaale high quality oo tayadoodu aada sarreyso. Macnaha waxa weye, maaha uun meesha shaqaale un la dooni maayey, shaqaalahani waa inay yihiin high quality, dad xirfadii iyo skillskii iyo aqoontii iyo disciplinkii iyo waxaas oo dhan baa laeegay. Marka ninka managerka ah dee waxa weeye dadka markuu qaadanayo, macnaha waa inuu arrintaa aada u ilaaliyaa labari, dadka iska qaadanay, dadka waxaad qaadataa dadka ku haboon meesha inay shaqadan karaan, laana haddii kale productivity-ki iyo wax-soo-saarki iyo everything uu baabaaya. Getting and keeping competent waxaa kaloo iyadana challenge ah, getting helitaanka, keeping inaad ku hayso competent dadka kartida iyo aqoonta iyo xirfadda leh. Talented waa lamid, maskaxda iyo aqoon iyo yacni dadka fikirkoodii iyo maskaxdoodii fiican yihiin. Employee shaqaalaha is a critical to the success of every organization. Arrinta kale iyadana waxa weeye in shirkadu hesho competent dad yacni skillka leh iyo experience, talent in yihiin dad maskaxdoodu shaqaynayso oo fikirkooda iyo haddii laba kuuro yahay hibada dee yacni dadku isku mid maaha, isku understanding maaha, dadka qaar baa aada iyo aada maskaxdooda u fiican tahay, qaarna waa damiin wey. Marka shirkada waxaa kaloo iyada challenge ku ah arrintaas, yacni getting iyo keeping labadaba, inaad hesho keeping inaanay ka tegin shaqaalo shirkada is a critical, waa critical macnaa very important ama khatar ama yacni muhiim to the success inay guuleysato every organization. Whether an organization is just starting ama ha noqdo mid hadda shaqada bilaabaya oo cusub kambanu, ama ha noqdo has been in business for years, ama ha noqdo mid sanado badan shaqo ku soo jiray, halkaas markaa ka fahmaysa macnaha the success of every organization haddii la rabo waa in getting and keeping competent employees. Okay, if an organization doesn't take its HR responsibility seriously, haddii aan organization-ku si serious aanu u qaadan HRM responsibility-ga, performance may suffer, waxqabadkii kambanigu hoos buu dhacaya, dhibaataa soo gaadhaysa. Waayo ninka manager-ku isagu waxbuu tilmaamayaa, directions buu bixinayaa, orders buu bixinayaa, waxbuu isku habaynayaa, laakiin inta actual implement garaynaysa shaqadii goolskii iyo services-kii soo saarisa waa dadweynaha, waad shaqaalihii weyn. Marka arrintaas macnaha waa very serious. Runtii human resource management-ga waxaa jira takhasus gaar ah ayaa loo qaataa, laanna wax weeye waxyaala psychological-a, waxyaala sociology-a, waxyaala badan baa oo behaviour-ka la xidhiidha iyo aada involved u ah oo la xidhiidha bil-aadanka iyo dabeecadahooda iyo dhaqankooda waa inuu qofka manager-ka yaqaana. Therefore, sidaa daraadeed, part of every manager's job, sidaa daraadeed qof kasta oo manager shaqooyinkiisa waxaa kamid ah, shaqadiisa waxaa kamid ah when organizing human resource management. Halkaas that means in here halkaas intaa ka saaro meesha. Therefore, part of every manager's job when organizing human resource management. Macnaha waxaa kamid a
arintaas ka mid ah, macnaa qayb ka mid ah shaqada qofka managerka wax ka sida human resource responsibility ga. Research daraasadu has shown, waxay tuseen that when line managers, marka line managers ku are responsible, ay ka mas-uul yihiin for recruiting, qaadashada shaqaalaha, performance management, management performance ga, qiimeynta managers ga, performance ga, retention ga, haysashada iyo shirkada inay shaqaaluhu ka tagin, their companies are 29% more successful. Dadka line managers ka waxay shaqooyinkan la qabanayo, ninka managerka ee ka mas-uul noqon doono, maanaa department, haddii misalan xisaabaad, qaybta xisaabaadka ama finance ka ama accounts ku ay shaqaale qaadanayso, ninka haysta qaybta xisaabaadka waa line managerka weeye. Marka haddii guri line managerka waa inuu involved ku yahay marka shaqaalaha la qaadanayo, ya haddii guri shaqaalahani qolo cidun baa la shaqaynaysa, qolba managers bay hoostagaysa. Sidaa daraad waxaa loo baahan yahay qof ka managerka iyo hoostagiisa line u ah, line managerka u ah, maanaa waxay keeni kartaa haddii uu si fiican ula maamulo oo responsibility-gaasi uu ka mas-uul noqdo oo uu involved yahay meesha, in kambaniyadu 29% successful noqonayaan. Waa research-ki. That's good. That's a good reason for all managers to engage. Sababta weyna reason-ka managers-ka oo dhan la rabo engage in, inay ka qayb qaataan, engage in, ka shaqeeyaan. In some HRM activities. Inaga laftigeena sababta aynu u baranayna iminka waxa weeye, because waxa weeye waxa loogu talagalay kooraskan dad manageriska noqonaya, ama section ha noqdo, ama department ha noqdo, ama shirkad weyn ha noqoto oo general managerkeedi aad tahay, waa inaad barataa HRM, such as waxa ka mid ah interview and job activities. Marka qofka shaqaala ah job interview lala yeelanayo, orienting, marka haddii orienting kala sameeyo wacyigelinta new employee shaqaalaha cusub, marka lala hadlayo oo orientation kala sameeyo evaluating their employees work performance, sida loo evaluate gareeyo shaqaalahooda performance kooda, even if there is, haddii xataa ay jirto separate HRM department, xataa haddii uu jiro department gaara oo HRM ah, ninka managerka waxaa laga rabaa inuu engage in, waa inuu ka qayb qaata hawsha. The importance of resource management. Maxaa yacni muhiim u yahay human resource? Why? It's important. Arrintaas marka eegina, ama muhiimadda. HRM is important for three reasons. Saddex sababood awgeed ayaa HRM muhiim u yahay. Number one, as a necessary part of the organizing function of the management. Marka koowaad waxa weeye, HRM-ku waa necessary part, waa qayb muhiima laga maarmaana oo kamida organizing function of management. Management functions kiwan karana, planning, organizing, leading, controlling. Marka horta mid kamida weeye, waayo waxa ku jira meesha maxay, selecting, in la xusho shaqaalaha, training in la tababaro, evaluating in la qiimeeyo the workforce, xoogaa shaqada. Taasi waa mid. Number two waxa weeye, as important strategic tool, HRM-ku waxay noqon kartaa important strategic tool. Strategic tool bay noqon kartaa muhiim ah. Waynu ku leenaa competitive advantage ki arribaynu kusoo hadlanay strategic management. HRM helps, waxay caawisaa establish in la sameeyo an organization's sustainable competitive advantage. In organization-ku competitive advantage-kiisu ay noqoto sustainable, mid joogta ah oo aan baabi'in. Human capital is the key source of sustained economic value. Shirkadu waxa ugu muhiimsan waa maxay? Waa human capital. Waa key source. Waa il muhiim u ah xagga sustained economic value. In dhaqaale ahaan shirkadu qiimaheedu kor u kaco ama value-geedu. Arrintaasna waynu arkaynaa, macnaha shaqaaluhu waxay ka qayb qaadanayaan in shirkadu competitive advantage-keedu ay noqoto sustainable. Okay, waayo waxaan oo dhan research baa la sameeyey. Markii researchka la sameeyey waxaa ka soo baxaya waxyaalahan, maaha yacni sheeko iyo hadal imika la iska qorqoray,
waxaan odhan intaasoo kambani baa la baarayaa, why this company is successful, why this company is unsuccessful. Waxaa la arkay marka kuwa successfulki inay had iyo goor xooga saaraan xagga bini'aadamka, human resource, waa yihiin human oriented organizations. Maaha sida Soomaalida shaqaalaha uma furoona. Adds value to the firm, shirkadaha Soomaalida sheegaya. Adds value to the firm. Iman haddaad maqaaxi haysato, waxa ugu yar shaqaalaha ka shaqaynaya ayaa ama shirkad meheradda ka dhigaya wax fiican ama ka dhigaya wax xun. Dad minkaas shaqaale dalabkaba aan kaa qaadin maqaaxi ah, oo ama dadka caayaya ama maraq ku daadinaya biyo ku daadinaya ama aan dalabkii kala raagaya ama xisaabtii qaldaya, waxaasoo dhan haddii ay kharriban yihiin waxaa laga yaaba inay maqaaxidaasi guuleysan. Adds value to the firm. Waxaad kaloo ogaataa shaqaalahan muhiimadda sababta aynu leenahay human resource. Waxa weeye shaqaaluhu add value, value bay ku darayaan to the firm, shirkadda. Value. High performance work practices. High performance work practices macna performance high waxa looga jeeda halka, yacni work performanceska, work practiceska high performanceka leh lead macna dhaqanka iyo shaqada iyo weye habka loo shaqaynayo ama dhaqanka shaqada. Meesha lead wuxuu keenaa to both high individual and high organizational performance. Haddii work practicesku haddii meesha fiican yihiin, sida xagga dambeynu ku arki doona work practicekaasi waxa looga jeeday haddii practicekaasi sida shaqada loo qabanayaa labadaba way caawinaysaa, individual performancekana way caawinaysaa, organizational performancekana way caawinaysaa. Lead to waxay keenaysaa both labadoodaba, high individual iyo high organizational. The way shaqada nidaamka dariiqa organization isku treat ay ula macaamilaan their people, shaqa dadkooda macnaha shaqaalahooda, has been found waxaa la ogaaday to significantly in ilaa xad impact saamayn ay ku leedahay organizational performanceka. Shirkadaasi performancegeedu inuu fiicnaado, performancegeedu waa maxay? Profitabilitygeedii, growth rate-keedii, reputation-keedii, hadii alaba guuroya competition-ka inay ku guuleysato. Wax waxaa la yidhahda marka performance baa organizational performance, siyaabo badan baa marka organizational performance ka loo, laakiin ta ugu muhiimsan waxa profitability, laana ganacsiga hadii koor waxa ugu muhiimsan profitability, inuu faa'iido soo saaristiisu ay aada u fiican tahay, inuu growth u jiro kambari koraya oo aanay kambari diminishing ku dhacayso oo marba hoos u sii dhacaya oo marba meel soo xidhaya marba qayb ka soo cararaya. Okay, examples of high performance work practice. Waxyaalaha high performance work practice committee, tusaale ahaan waxaa kamid self-managed teams, inay shaqaaluhu noqdaan self-managed teams, teams ismaamulaya, maana aan u baahnayn had iyo goor in managerkii uu dhex taagnaado oo ilaaliyo oo tilmaamo, inay yacni team sida qolada kubadda oo kale inay noqdaan dad wada shaqaynaya iyagu ismaamulaya, self-managed. Maxaa no need inay u baahdaan manager ba, wada shaqadi karanaya, wax soo saarki fahmaya, shaqadan fahmaya, wada shaqaynaya, iscaawinaya, waa self manager team. Kuwaas waxa la high performance work practice. Decentralized decision making. High performance work practice waxa kamid ah in hal yego decision maker laga dhigo decentralized. Chapter kii horena kusoo aragnay decentralized iyo centralized decision making, macna in shaqaalaha laga qayb geliyo decisioniska ku khuseeya shaqadooda. Training programs baa kamida to develop knowledge, skill and abilities in hadiyo goor shaqaalaha. Training programs inay jiraan si loo develop gareeyo knowledge keeda, skilliskooda iyo abilitieskooda. Shaqaalaha maa leelaad mushahar un qaata wayn barisa aqoontooda. Flexible job assignments. Job assignmentsku inay noqdaan flexible, qaar dabacsan, ana qofka duruufaha ku imanaya waxa laga yaabaa markuu dhalinyarad yahay iyo markuu xaaska yahay iyo markuu waxbaranayo iyo shaqaalaha qaar baa jira yani isbedelaha ku imanaya, marka inay job assignment flexible noqoto oo bacaad geliya ama degree ama master waxbuu diyaarinaya shaqaalana weeye, waa in job assignmentkiisa ay noqoto flexible. Waa inaan laoran may saacada saad imanaysa, hadii kale jooj waxbarashada. Waxa laga yaaba qofku shaqada gebigeedba ka tagaba
لأن حبوا هيكسنية أقول تيجي بره بكرن وقاضو وين على هذا وين الشقارو جبا سمي فلكسبل open communication وين تاي ميرسو ملا وال هاكي كرو information كو top يو down يو horizontal انت وين وصلا اي تي تمش لو وال هلا شيرر كلا قايب كلا information كلا اساسيا وحاسو دما كوجين performance based compensation لاك حنت مشاراتين نقطو هذين نقطة أبال مرين إنه هذه يقول كوبا يسكر إنسانان هاي بيرفورمانس وحقبت شغاله كوف كي وحبة قبطة شغال يسيكا صوبحا إن هذه كومبسيشن staffing based on person job and person organization fit staffing based on مرك شغاله لقادن إنه وين كوبا يسكر إنسانان person job يا person organization fit that means وين قبيالة لو قادن iy kana xiga iy kana reerka yaga kan ayan suugnaa ay geeya dibaar ma ka fiican ama meesha qoyna fiican ilaadan ana arimahaasi waa arimaha Soomaali aad u khariba waxa la doonayaa had iyo goor qofka haddii xataa reerkiina qaadanayso meel ku haboon geey oo ka shaqeyn karo laakiin isagu waxba garanayn hadii meesha inta laga geeyo dibna laado maam dibna uu khariba wax kale uu soo qaadanaya marka waa inaan shaqaalaha لكن الاحتسان لا أجا هذه جور performance person job يبقى organization fit قف كان أقول تيسا كرسيديسا شقدا وقبل يا متى شقدي وقبل كري fit وكفيت كقوها قوها بونم أدري ما هذا وهاي performance work practice the importance of human resource management okay and I think okay صح انت انا قدرنا high performance work practice the common thread among these practices practice ka ina soo sheegney common thread ka maana dunta isku xireysa ama ay wadaaga seems to be waxa waqtay inay to be a commitment to involving employee waxa la rabaa maana arinta hadaynu fiirno arimahan inta oo dhani waxa ay wadaagaan practice ka soo dhani commitment to involving employee commitment waxa balanqaad ama samayn to involving employee shaqaalihii oo involvena improving the knowledge skills abilities of organization employee ba ayay wadaaga waxaas oo dhan waxa lagu jeedaa improving the knowledge skills and abilities waxa lagu jeedaa involving employee in shaqaalaha laga qayb galiyo increasing their motivation practice-ka aad joogno waxa ku jira in motivation kala ku dhig bil aadanku waxa ku shaqeeyaa waxa la motivation iyo hadii qofka la amaano iska day in lacag la siiyo oo leeyahay wad maasanta shaqo fiican bad mati wadidaash intaas wax weyn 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 bay taraysa reducing in la yareey loafing on the job shaqada inay ka dhacdo waxa la loafing in shaqadii la isku eego hebel ma shaqeeyo anigu maxaan u shaqeynayaa maxaan u dadaalayaa ka helba 100% ma shaqadii ma qabanayo halkaas is eegashada noocaas oo kala haway hadho waxa la arki doonaa social loafing iyo xasan ku arki doonaa xagga laakiin waqfkii oo aan sidii saxda ahayd oo u qaban lahaa because aan u qabin ka xayala dadkii kale shaqaalaha ah haday doonaan loonayo iska baxayaan ama aan hadii qaladaad sameeyaan aan ciid ka daba soconayn because reerkii bay yihiin shirkad lahaa waxaas weeye dibna qofkii dhismoor baa ku dhacay oo loving asan in hansi waxa ka mid ah in kolloqa la kordhiyo the retention of quality employee shaqaalaha quality kale in hadii goor la kordhiyo retention kooda in aanay shaqada ka tagin okay hadii shirkadda ay ka tagaan shaqaalahaasi muddada ban experience ka lahaa aqoonta lahaa shirkaddu hadhow haddii sa qof kala qaado halkiisii khasaare weyn baa ku dhacaya qofka dambe cusubi kharash buu baahanayaa muduu baahanayaa meesha la qabsa training buu baahanayaa waxa laga yaabaa inaan noqon the right person inaan noqon qofka dambe marka cost badan baa hadii goor timaada hadii shaqaale uu shirkad ay ka tagaan quality kale marka shirkadu waa inay ilaashato encouraging in la dhiirigeliyo low performance to live sidoo kale waxa ka mid ah dadka low performance ka waxqabadkoodu hooseeyana si loo encourage kareen lahaa to live in a katagan mesh macna laftigooda dadka aan waxba qabanayn
ماشي واني كتكان ما انا تقوى يسون لان وحبس وصار انه بيرفورمانس كود حين ايبان ايبان اورجانيزيشنز داس نوت يوز هاي بيرفورمانس ورك براكتس حدي انا حتى كان بيني استعمالين ارمها ان شو شيك انه هاي بيرفورمانس ورك براكتس كا ادر سبيسيفيك اتش ار اكتيفيتيز اتش ار اكتيفيتيز كلا او سبيسيفيك ماست بي كومبليت وايل دمستر ان اوردر تو انشور سو لحق تي ذات اورجانيزيشن هاز كواليفايد بيبل ان اورجانيزيشن كيو شو ذات كواليفايد بيبل تو بيرفورم ان كابتن ورك شقاده ذات نيد تو بان to be done activities that compose the HR process hadii kuwa ay no soo sheegney high performance practice aan hadda shirkadu ku shaqeynin arrimahan kale soo socda oo ka hadlaya HR and process ka oo slide fi noogu xiga ah waa in shirkadu qabtaa ya waa shaqooyinka kale marka kuwa ay no arki doono oo ah functions of HR and process ashirkeena dabaa insha Allah taa ku doona kalmaanta aanu joogo assalamu alaykum wa rahmatullahi وبركاته.